مناسبة عيد الأضحى يكون أفر بقول شن يا فرتنا يا سبلار لغة ما موسى حرون تقوى الكسيت يا مقالة شني لا مناسبة عيد الأضحى يا وحاك سوقيب قل قيبا أكل دوانا بلشدا يكون دغن مقالة شني لا علماء الدين كا يدمان هوين كا وعنا مناسبة داسي أي تايم مالين قيمة وين كل دين تا إسلام كا إسلام أركاسينا إما تحلي لقودان أيو ruugniga shanaad ee xajka hadaba munaasabadan ayaa waxaa halkaasi qudbado iyo sidoo kale hadallo wacdiye ka soo jeediyay culimaadiinka magaalada Shinile oo reeyay Sheikh Macallim Faarax oo ah imaamka magaalada Shinile iyo Sheikh Maxamed Cigaalo oo ka mid ah culimaadiinka arimaha Islaamka ee degmada Shinile sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyay gudoomiyaha gobolka City mudane Ibrahim Hussein Khayre oo ugu duceeyay ummada in Ilaahay dibka ka dulqaado gaar ahaan shacabka galbeedka gobolka City. sidoo kale waxaa halkaasi qudbado ka soo jeediyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Shinile oo reey gudoomiyaha degmada iyo sidoo kale wareysi la yeelanay qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Shinile oo hambalyo iyo tahniyad u diray munaasabada ciidda awgeed dhammaan ummada muslimka. warbixintaasina la soco qaybta labaad ee barnaamijkeena.